ciidamada ATMIS qaybtooda ka socda dalka Burundi ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose gaar ahaan deegaanka Buulamereer ayaa lagu eedeeyay in ay fal arxandara ah kula dhaqmeen dad shacab ah kuwaasi oo ku safrayay gaari ay saarnaayeen qudaar kuna soo wajahnaa gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamada Burundi oo xilligaasi rondo ku jiray ayaa bartilmaameedsaday gaarigan qudaarta ku raneed iyo dadkii la socday, waxaana rasaasta iyo sidoo kale hub kale oo ay ku rideen ay keentay in gaariga iyo hantidii saarneed ay burburto, halka waxyeelo kale ay soo gaartay dadkii shacabka ahaa. Ilaa iyo hal qof ay nolosha ku kaxaysteen, sida uu Shabeelle u xaqiijiyay Nuur Macalin oo ah milkiilaha gaarigaasi ay qudaarta ku raneed, waxaana uu tilmaamay in tacaddi weyn ay kala kulmeen ciidamada Burundi iyadoo aanay jirin dhibaato kale ama sabab kale oo markaasi loo beegsan kari, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dalbadeen oo ay ka codsadeen in kiiskan lagala xisaabtamo saraakiisha ciidanka ATMIS. Maalim Nuur Maxamuud waaye oo ku sugan walaalow dhibaato ay soo gaartay baabuur yaroo kambiyaal aan ku qaaday oo kambiyaalka intuu ka bixinaa waxa waaye nimanka Burundiga iga xabaday abeen waxa waaye baabuur qudaar saaran tahay oo xabad ka soo dhacaynay sida loo dhigaada arki doono waa la jikeeyey wax la ii qabto waayana ma leh. Yaa falkan kuu geystay? Falkan waxaa ii geysta ciidamada Burundiga ee ku sugan Buulamereer. Gaarigaada Buulamereer muxuu ka qabanayay? Qudaar oo soo wada qudaar oo qaadaa baabuur qudaarri waaye marka qudaar oo soo waday xamar oo ku soo jeeday. Halkee buu ku soo wajahnaa? Muqdisho ku soo wajahnaay marka culeyskaasaa igu dhacay. Waa gartay, ma Buulamereer gudaheed bay ku rasaaseeyeen mise dibaddeeda? Marka Buulamereer meesha bannaanka xoogaa bannaanka geeskeeda waay. Waa xero ay ciidanka Burundi degan yihiin? Xeroday degan yihiin, laakiin waa soo yaaceen bannaanka ayagoo roonday ahaye baabuurka meesha ku qaabileen baabuur aan risaaska soo dhacaynin oo layska xabadeeyey sida loo dhigaada yaabaysid baxda arki doon. dadkii saarnaa amasay ahayn gawaarida gaariga saarnaa saddex qof saarneed baabuurka haye waa maqayaaba hada meel uu ku sugan lama yaqaan waa carar waa la kala carar inuu dhintino nool yaa lama og qasaare ma jira oo nafeed qasaare nafeed hada waxa xaqiijin karna wala nin aan naga maqan qof noolaa maqan nolosha ku wateen may meel jirto ma naqaan inay iska carartay inuu ayaga wateen ma kala sheegi karnaa. Waa gartay, waxaan ku weydiinayaa maamul baa ka jira Buulamereer ama gobolkaba dhibaatada noocan ma ad ku wargelideen? maamulka meesha waxa golweyna la aadaaliray waxna nooga ma soo cadaanin waxay yireen iska taga dad la dili jiraa laga tagi jiray waxyaabahaas ay noo sheegeen. Gaariga marka uu baabaayo hub culus bay ku dhufteen? Yaa hub culus waxa waaye si fiican loo qaraacay maraydii waa jijabeen baabuurka dhan dee bulaaka laga dhigay matoor ma jiro waa laga soo jiiday meesha lagu hebar waay. Ciidanka Burundi maxaad is leedahay marka maxay ku tuumayeen gaariga markay sidan u galayeen? كتوماين ملا باور كان وحواي باور شعب واي باور وحي كتوماين ملا وحواي ظلمي واي ظلمي وكايد اجرو مرر كلا قديسن با فلكان او كلا كدعاي سومها gobolka Shabeellada Hoose marmaro ka dhaca. Waxaan ku su'aalayaa in bulshada deegaankiina maxay iyaguna falcelinay sameeyeen? Waxba ma sameeyeen, maxay sameey karaan rayid waa marka waxa doonaan bay sameeyeen ciidanka Burundi deetana ma dhicin cid la xisaabtantay. Wax la xisaabtamay malaha. waayahay xilli habeen bay ahayd miyaa mise maalin? habeen ahayd habeen. maxaad imanka falaysa markaa? cabashaha kolley dowladda hadda meesha ka jirta waddanka dowladda uu leeyahay nimankaan dowladda keensaday waxaan rabnaa in wax nagala dhaqo. waa gartay, codsigaada muxuu yahay ee aad Shabeelle dhex marsiinayso? codsigay waxaa maamulada iyo dowladda iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda waxaa ka codsanaha inay arrintaas wax ka qabtaan. maadaama adigoo muwaadin Soomaaliyeed dalkaada sida lagugu tacadiyay? si fiican dalkayga laygula tacadiyay masaakiin oo lacag deyn lagu leeyahay oo baabuurka deyn ku socdo walaskaasaan tarsaa walaal. waa gartay, hadalkaada ugu dambeeya muxuu yahay? waxa hadalkayga ugu dambeeya waxaan codsanayaa in si degdega wax looga qabto arrintaas saasaa jeclaha dowlaayira. marar kala gedisan ayay sidan oo kale ciidanka ATMIS waxay dhibaato ugu geysteen gobolka Shabeellada Hoose dad shacab ahaa iyagoona adeegsada awood ka baxsan mandateeka ay ku joogaan gudaha dalka Soomaaliya, balse waxa aad u yar la xisaabtanka lagu sameeyay ciidamada shisheeye ee ka socda dalalka Afrika kuwaasi oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ku dhibaateeya si joogto ah gudaha dalkooda hooyo. مقدشو هوم سنتر وهو إمي سالة لها مقدشو هوم سنتر أجابك يا لدحدي سمرون يا استعماله أقلك سنحق يستو استريح وجيفته هدا دوني ألابتي إذا دواد أسريسو مقدشو هوم سنتر إمي ككالي أدونه روح والبامر أركان مقدشو هوم سنتر وحيا لأدون كيف بأدو قرحون يفريال كالعينة إندوه أي كهلان إستجا كتجيني هدا دوني ألابتي إذا دواد أسريسو مقدشو هوم سنتر أرادو الحرير أجابك قدادو في أي بي إذ الكيس روجك آد وقرحون فدي حفيسات أن إن بعادي أهين سريرتي المهجو كو استريحي لها أنتم واكو ديار هدا دوني ألعبت إذا دو آد وسريسو مقدشو هوم سنتر مرء كالا إيمو أو إن ده جو كدوقو هدا مقدشو هوم سنتر واحد كلوكه ليس قلب كإلكترونيكا أو دمايستران سيد قسالة ذها تلاجة ذها كوكرة ذا تيفية ذا يوحي لمدة مقدشو هوم سنتر وحي كوتها لدق مذا بوندير جارهان واحد إزجوز كجوبة أما بوسلي وحي ففاينو أنت أستدار فلان كلا حرير لمبر ذا يعوان ذا شاشة.